xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh ayaa maanta cod dheer shacabweynaha reer burco ugu sheegay in ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay isagoona sidoo kale amray in talaabo cad laga qaadi doono cidda bixin weyda cashuurahaasi waxaana hadalladiisii ka mid ahaa in ay bixiyaan guud ahaan marka hore cashuurta lagu leeyahay ee ku waajibtay dawliga cashuur la'aan dhisme cashuur la'aan dhisme dowladeedna ma jiriyo wax qabadna ma jiriyo cashuurtu waata keliya wax lagu dhiso wax loogu qabtay adeega ummadda shacabka markaa waxaan aad ugu adagkeyna qodobkan ku celcelinaynaa waxa weye waa inay bixiyaan cashuurtii dhulka bannaan heer burco waxa weeye uma dulqaadanayno kamixiga dadka waxaan leenahay reer burco cashuurtii geerishyada aqalada dhisan ardiyadda dhulka bannaan hadduu milkiil leeyahay haddaanu lahaynba waa inay sida ugu dhaqsaha badan la ayaamka soo socda ay ku keenaan oo ku soo xareeyaan xarunta dawladda hoose magaalada burco haddii kale waxay noo fasaxaysaa oo annaguna markaas samaynaynaa in aanu ka xigin oo aanu u sheegaynaa inaanu bixin karo oo ay tahay hanti dowladeed dhul dowladeed oo aanu dadweynaha kale ka xigin oo aanu siinano qodobkan ku celceliya ku adkaynaya waa kaa dhinaca kalena munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaanba maalinta beri ee ka bilaabmaya gobolka togdheer ayaa maanta lagu qabtay hotel dheere ee magaalada burco munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay dallada unit oo ka mid a dalladaha ka howlgala togdheer gudoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed maxamuud yuusuf ubaxle ayaa isagu tilmaamay muhiimadda uu tallaalkani cudurka dabayshu u leeyahay carruurta isagoona hooyooyinka ku booriyey inay cudurkani ka tallaalaan carruurta oo khatar gelin kara buu yidhi noloshooda faadumo axmed shire oo ka mid a mas-uuliyiinta dalladda yunita ayaa iyaduna hadallo dardaaran guubaabay iyo muhiimadda uu leeyahay tallaalkani dabayshu ka soo jeedisay goobtani carruurtooda cudurka dabaysha iyagoo ka faa'iidaysanaya fursada dahabiga oo qof walba uu gurigoosa hortiisa ay ugu hawlgalladii caafimaadka iyo tallaalkiba gurigooda hortooda loogu keeni doono ha ka faa'iidaystaan maayor ku-xigeenka degmada burco maxamuud xasan jaamac oday isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka doctor cabdi yaasiin iyo xubno kale oo ka mid a dadka ehelka u ah caafimaadka ayaa iyaguna si isku mid oo iftiimiyey inaan wax dawaca lahayn cudurkani dabaysha uu leeyahay oo keliya ka hortag iyagoona dadweynaha fare inay ka faa'iidaystaan maalmahan uu socdo tallaalkan oo guryahooda loogu keeni doona bay yidhaahdeen gabagabadii waxaa dhibcihii ugu horreeyey halkaasi lagu siiyey cunugkaasi oo tusaale fiican iyo ku dayashaba u noqon doonaa dadweynaha kale ee reer togdheer.